السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين السلام يا غير تشرفت الملك استودوني دد على دي دي دافية دات كتشوف تان وغورنتي ولا صلي يا حبيب كينا محمد صلى الله عليه وسلم امري داري عبادة سبني عفما تقبع اني رجينا يا ملك استودك سوغنتيهين وولا شين حاوتاك ما انت محن موضا دار كاني ما انتي عشر كان موضا وان دار وحوين فيديو غان حكو سابسين وادر وساكوين كي عمبور ردي shukooyinkii hadda ka hor tiribkii hore shukooyinkii aan keenay oo markii hore way furnaayeen hadda laakiin xiran oo islaayagii ah laakiin way xiran yihiin saakooyinka ama cambuurada midba kaad u taqaan waxa weeyaan dhisanka quruxda badan buu samaysan yahay kalarkii aad rabto iyo naqshadii aad rabtaba waa hayna hadduu ilaahay idmo meel kastood joogta waad naga soo dalban kartaa biidnillaahi kariim waana lagugu keenayaa meel kastood ku sugantahay sidii awalba walaalihii meelaha fogfog kasoo dalbada ay meeshoodii ugu imaanayeen haddaad afrika joogto soomaaliya haddaad garanaysaa kasii joogto kenya haddaad ka joogto sweden germany kulli meel walba ilaa iyo maraykan waa geynaa insha allahu tacaala yurub oo dhan waa u dirnaa hadduu ilaahay idmo qof walba maradii uu soo dooqdo ama intii aad adigu ka hesho inta xabood u baahan tahay waad soo calaamadinaysaa waana noo soo diraysaa insha allah taleefonku wuxuu ku qoraya commentiga halkaasaad nagala soo xiriiraysaan. Run ahaantii qaymuhu waa qaymo ku raalli gelinaya, qaymuhu waa ku raalli gelinaya qaymo. Dharkan run ahaantii qualitygiisu aad iyo aad buu u fiican yahay, turkiga laga keenay iyo germany aad ba qualitygoodu wuxuu u yahay wax cajiib ah, ma dufkacayaan ma cadaanayaan sida dharka qaarkood markii laba jeer la dhaqo cadaanaya ama duftu ay ka kacaysana ma ahan. Marka insha allahu tacaala walaalaha qaaliga walaalaha qalbiga asxaabta nagu xiran asxaabtii sugaysay intiinaba dhammaantiin dalabkiinu waa diyaar, waa soo dalban kartaan insha allah. Taleefonka igala soo xiriira meeshaan idinku qoraaya. Kenya haddaad joogtid waxaan kuugu soo qoraya sana taleefonka kenya aad naga heli karto oo nagala soo xiriiraysa haddii ilaahay idmo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga. Channelka hadduu subscribe ku ahay subscribe dhaho, gambaleelka furasi ay wax kastan soo gelinana kuu soo gaaraan, saaxiibada la sii wadaag. Like-tu waa muhiim, ha ilaawinina like markaad saartid videogu meel dheer buu gaaray dad badan oo walaala ayaana ka faa'iidaysanaya. Wax wanaagsan waa la gudbiyaa aad baa u mahadsantahay.